قدومي كحيينك وسارد وحبرشة ديال سينيسك قبل كاوضاد آدم فارح محمود ايا منتس رسمي يقوري تشي مامل ياشا دوكسية دو صدحي ايدك مدبورة ما بوقت منهج كدورة دا اي صدع بعدي وسارد وحبرشة ديال سينيسك صومالي لان بوقت نيوسي رسمي لو غارسين دونا دوكسية داسي ايا وحو مامل كستاسي رسمي يقو شابده يي بيجكر لوغو تلقلي شابد دوكسية سي حرون تو سارد دحدي دا ugu horeyn hadaba waa kan maamula Cali Habana Bakaal oo ku hadlay afka maamulayaasha maanta sida rasmiga loogu wareejiyay buugtan manhajka dawladda ee qayb ka noqon doona tayeynta waxbarashada ardayda hadaan aan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe waxaan maanta la wareegney buugtii ardayda ee manhajka ahaa oo la nasiiyay waana ka gudoonay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha ku-xigeenka iyo madaxa xafiiska waxbarashada tooska oo buugtaasi toosa aan lagula wareegnay waxa kaloo mahad u celinayaa maamulayaasha waxa kaloo mahad u celinayaa baahda saxaafadda inala joogta waxaan leeyahay jazallaahum khayran jazaa intii soo samaysay buugtaasi runtii wax loo baahan yahay ardayda inay ka faa'iideystaan anaguna insha allah sida ugu wanaagsan baan anaguna u maamuli doonaa si aan gacanteeda uga bixina kuwii horeba sidii unba gacanteeda ugu jiraan geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay cabdiraxmaan saleebaan xasan oo ah madaxa waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada gobolka awdal waxaanu halkaasi ka sheegay maanta oo ay bishu tahay labaatankii bishii labaad ee labada kun koob iyo labaatanka waxaan halkan ka soo jeedinayaa in annaga oo macnaha ku jiray muddo dhoweyd oo dhan aan hawsha qorsheynta buugta ku jirnay in maanta aan bilownay dugsiyada qaarkood iyadoo dugsiyo horena aan kulley gaarsiinay magaalada gudaha iskuulladii ugu badnaa ee gudaha boorama maamulayaashoodii qaar ka mid ah halkan nala jooga deedna waxaan halkan ku soo gudbinaynaa inaan buugtaasi sidii loogu talagalay qaybinteedu uga bilaabantay gobolka buugtaasoo inta aan ku jiro gaarsiinteedu 120 iskuul oo gobolka gudihiisa ah kana kooban maadooyinkii dugsiga hoose dhexe ee 7 maado ahaa waxaan halkaa markaa ku cadaynaynaa in maamulayaashaasi aan ku dardaaraynaa inay xil iska saaraan buugta maamulo kastana beeshkii la siiyey sidii loogu talagalay u shaabadeeyey inta hadhayna loo dhammaystiri doono waa asadkii loogu talagalay ubadka waxbaranaya markaa si aanay gacanteenna uga bixin in sidii loogu talagalay aad isaga xil saartaan oo hawsha aad waajibaadkeeda u gudataan insha allahu ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal aadan faarax maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay maamulayaasha maanta sida rasmiga loogu wareejinayo buugta manhajka dowladda waxaan halkan ku gudoonsiinaynaa maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada buurama buugtii trasbuug ahayd ama manhajkii loogu talagalay sana dugsiyeedka 2020-2021 iyadoo beryaan baynu ku jirna qaybinta buugtaas aanan rabno maalmaha soo socda ama saddexda cisho soo socota inay dhammaan gobolka awdal meel kasta ay gaadho waxa uun keliya aan ku dardaaraynaa buugtaasi waa hanti dugsigu leeyahay waa hanti ardaydu leedahay waa asadkii iskuulka maamulayaasha waxaa leenahay buugtaasi hala dayactiro buugtaasi hala xafido buugtaasi ardayda ha gaadho oo iskuulkuna hadduu haystana dee faa'iido ma leh haddii buuggii ardaygii intoo la siiyo laga daba tegi waayo ama markuu teerimku dhawaado dhammaado wixii nool dib loo soo celin waayo oo ardayda ka dambaysa dib loo siin waayo iyadna waa hawl kale dugsi kasta beej gaara ayaanu u calaamadaynay si loo xafido hantidan ama buugtan taa micnaheedu waxay tahay haddii iskuul lambarka loo calaamadeeyey ee uu ka shaabadeeyey buugga haddii suuqa lagu arko buuggaas lambar 7 ka shaabadeysan oo iskuulka hebi lahaa ama isla beejkaa laga gooyey dee maamulahaasaa lagu qabsanaya yacni xikmadda ama ujeeddada laga leeyahay in iskuul kasta hal beej looga shaabadeeyo waa saas weyaan maamulayaasha saa ogaadaan haddii iskuulka sheekh cabdiraxmaan la siiyey lambar 27 baa la siiyey lambar 27 buugaa suuqa lagu arko meel kastoo somalilan lambar 27 oo sheekh cabdiraxmaan dugsiga hoose dhexe sheekh cabdiraxmaan ayaa lagu qabsanaya laba siyoodba beri hore waa la sameyn jiro buugtu markay iskuulka ka baxaan beejkaasaa la goyn jiray
marka bejkaas haduu ka maqan yahayna oo tuunisame ka maqan yahayna waa Sheekh Cabdiraxmaan haduu ku yaalo oo suuqa lagu arkana waa Sheekh Cabdiraxmaan yani waxaan ka wadnaa in buugtaasi la xafido inay buugtaasi gacanta ardayda iyo gacanta iskuulka inay ka bixin oo ayna meel kale marin baan yani yani saawnuri waxaan rabnaa ardaydu inay ka faa'iideystaan ardaydan waxaan fariin u direynaa inay buugta ilaaliyaan oo midna arday grade 6 ka imika la siiyo oo buugta xafido sida walaalkiisa ka dambeeya sanadka dambe grade 6 noqonayay aw ma taqaanaa in uga faa'iideysto sanadkan dambe.